mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyay oo duruska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2017ka. Fadhigii maanta golaha wakiilada oo ay 66 mudane ku sugnayeen golaha ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waxa uu mudanayaasha u soo jeediyay in ay kala doortaan laba soo jeedinood oo kala ahaa in miisaaniyadda qaranka lagu ansixiyo sidii wasaaradda maaliyadda ugu soo gudbisay golaha iyo in laga doodo. Taasi oo 63 mudane ogolaadeen in miisaaniyadda duuduub lagu ansixiyo halka 25 mudane ay u codeeyeen in laga doodo. Kadib waxaa lagu gudagalay ansixinta miisaaniyadda qaranka gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo ku dhawaaqay ansixinta miisaaniyadda waxa uu yiri: 43 mudane ogolaaday, 43 mudane ogolaaday oo ansixinta miisaaniyadda la ansixiyay ayaa 72% iyo bar ka badan miisaaniyaddii qaranka ee sanadkii 2016ka. Dhanka wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa mudanayaasha golaha wakiilada ku hambalyeysay ansixinta miisaaniyadda qaranka, waxaana ka mid ah hadalkeedii: miisaaniyaddii 2017ka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, kuwan xeerarkana aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waana reform, runtii caawinayaba baarlamaanka waxyaabo badan oo awoodo ay leeyihiin u soo celinaya. Runtii wadankuna uu ku horumariyay imika waxa bilaabantay oo budgetkeena maanta ka muuqatay kan imika in lacagihii ay bixin jireen World Bank iyo DFIDO ee awal aan dowladda lagu aamini jirin maaliyadda kusoo dhaca akaunta maaliyadda kusoo dhaca dibadda wasaaradihii ciddii ay markaa ay ku socotay shaqadaas la qabanaysay loo sii gudbiyo oo si wanaagsan oo sharaf leh sanadkaa u socotay, imikana inay kasii korodho hadday JBLGda tahay, hadday World Bank tahay, haday tahay tan DVD iyo USAID-ka, waxaasoo lacagiiba waxay soo maraan imika maaliyaddii soo mara.